kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba meel kastoo aad inaga daawanaysaan halkani waa Garaac TV qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkanana waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo magacaabay guddiga doorashooyinka ee dalka iyo wajiye ku cusub siyaasadda Soomaalida oo buuxdhaafiyay militariga dalka Itoobiya oo lagu jabiyay duulaankii ay ku qaadeen gobolka Tigreeg iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed oo mar kale soo horjoogsaday warbaahinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tanaasulay hamigii uu ka lahaa doorashooyinka soo aadan ee Soomaaliya una xusul duubay inuu xubin ka noqdo urur goboleedka IGAD Maxamed Cabdi Xayir Maareeye wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya oo gaashaanka ku dhuftay bayaan ay dowladda madaxweyne Farmaajo ku taageereen xildhibaanada laga soo doorto Somaliland iyo musharaxa xisbiga dimuqraadiga ee Mareykanka Joe Biden oo ka hadlay rajadiisa ku aadan inay raaci doonto natiijada doorashooyinka Mareykanka qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allah awoodda leh raalli ka noqday u diyaar garooba saaxiibayaal wararkeena oo faahfaahsan isku soo laabashaha bon mar kale daawadayaal halkani waa Garaac TV xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada suuqda waajibka leh ee ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada video-gan aynu ku bilowno daawadayaal sidaan idinkugu sheegay hordhaca wararka Garaac TV Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo magacaabay guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal oo dhamaystir waa heshiiskii doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho labadani guddi ee uu ku dhawaaqay Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa muddo dheer loo dhagtaagayay iyadoo kol horena dowlad goboleedyadu ay soo gudbiyeen xubnaha ku matalaya guddigaasi xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ee sanada 2020 ilaa 2021 ee uu ku dhawaaqay Ra'iisul Wasaare Rooble ayaana kala ah أحمد عيسى جيلي محمد فرح حرسي علي محمود فرح علي سيكو نمعة أحمد عبدي محمد أويس محمد عبد القادر حسين عبدي عبد الله أبي نور حسين لكي محمد محمود ساقو آدن محمد عبد الرزاق علي كاهن أمل مصطفى موسى محمد إبراهيم بري عبدي محمد شيخ برهان علمي حرسي ياسمين محمود عبدي محمود ورفا محمد الجامع أحمد يوسف محمود جراد يوسف محمود مصطفى معلن صلاة فرحيو حسن عثمان ليمان عثمان نور كوب iyo 20kaasi xubnood ayaana Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay inay noqdaan guddiga xalinta khilaafaadka ee arrimaha doorashooyinka xubnaha guddiga doorashada heer federaal 2020 ilaa 2021 ayuu sidoo kale u magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble Abdiweli Maxamuud Cilmi Maxamed Xasan Maxamed Mahad Dheere Xaashi Mawlid Mataan Salaad فاطمة محمد عبد الله عبد الرحيم عبد العزيز آدن عاشا أبو كرقاسن مدينة آدن ملبو عبد النور محمد أحمد سعيد محمد مسعد محمد آدن عثمان فاطمة عبد الرزاق شيخ عيسى أحمد محمد دعالي عيدرو صالح يوسف عبد الجبار عبد الله فرح ليبان أبوكر عثمان يوسف محمد قير موسى جيل يوسف عبد ولي علي عبد الله اتمع عبد العزيز شيخ حسين ضيب حاوى حاج محمد ليبان أحمد حسن عبد العزيز عبد الرحمن يوسف عبد الناصر محمد قوليد xubnahaasi oo ka kooban 25 qofood ayaana loo magacaabay inay noqdaan guddiga maamulaya ama hagaya doorashooyinka magacaabista guddiyadani ayaana qayb ka ahayd wadahadaladii iyo heshiisyadii ka soo bilowday magaalada Dhuusamareeb markii dambana lagu soo gabangabeeyay magaalada Muqdisho kuwaasi oo ku salaysnaa jahaynta nidaamka doorasho ee dalka sanada 2020 ilaa 2021 وهجاج daawadayaal qaybaha hore ee wararka muuqaal baahiyaha Garaac TV ayaa la socotaan haatan Itoobiya
milatariga dowladda Itoobiya ayaa jab xoogan uu ka soo gaaray duulaankii ay ku qaadeen fariisimaha ciidamada Tigreega ee galbeedka dalkaasi. Tani iyo markii uu ku dhawaaqay Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed in tallaabo milatari laga qaado ururka TPLF iyo gobolka Tigreega, waxaa bilowday dagaalo culus oo u dhaxeeyay ciidamada milatariga heer federaal iyo kuwa Tigreega ee gobolkaasi. hase yeeshee dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolkaasi ayaa sheegaya in laga tuturoonaday ciidamada milatariga isla markaana ay gacan sareeyeen Tigreega. milatariga Itoobiya ayaa sidoo kale dhulka laga soo dhigay 2 diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca intii ay soconayeen dagaaladii u dhaxeeyay labada dhinac. milatariga heer federaal ee dalka Itoobiya ayaana weli ku sii qulqulaya gobolka Tigreega si ay qayb uga qaataan dagaalka la doonayo in dawladdu ay gacan buuxda ku dhigto gobolkaasi. inkastoo dawladda Itoobiya ay qadadka telefoonada iyo internetkaba ka goysay deegaanka Tigreega, haddana wararka ay warbaahintu helayso waxay sheegayaan in ciidamada milatariga weli laga gacan sareeyo. dhinaca kalena Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed iyo maamulka gobolka Tigreega ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay duulaamada ka socda gobolkaasi. maamulka gobolka Tigreega ayaa ku dhawaaqay inay xirteen hawadooda isla markaana laga mamnuucay in ay wax diyaaradaha soo gasho hawada. afayeen u hadlay maamulka gobolka waxa uu sidoo kale sheegay in Tigreegu ay si xoogan iskaga caabiyeen duulaan ka gar ay ka soo qaadeen milatariga Itoobiya oo lagu ekeeyay gobolkaasi. maamulka gobolka ayaa sidoo kale raaciyay in ciidamada Tigreegu ay la wareegeen saldhig ay milatariga Itoobiya ku lahaayeen gobolkaasi, kaasi oo ahaa midkii ay duulaankii ugu horeeyay ka soo qaadeen ciidamada federaalka. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa isaguna markii labaad tagay telefishinka qaranka waxaana uu ka hadlay qadiyadani ku aadan duulaanka Tigreega. Ra'iisul Wasaaruhu waxa uu sheegay in ciidamada milatarigu ay horay u sii socon doonaan haatanna ay guulo muhiim ah ka gaareen duulaankii ay ku qaadeen maleeshiyaadka Tigreega. dhinaca kale safaradaha ajnabiga ee ku yaala magaalada Addis Ababa ayaa soo saaraya baaqiyo ay uga digayaan in xaaladdu ay ka sii dari karto. safaarada dawladda Mareykanka ee magaalada Addis Ababa ayaa ugu baaqday dhinacyadu inay isxakameeyaan, waxayna ka digtay in xaalad halisi ay ka dhalan karto duulaanka Itoobiya ku ekeysay Tigreega. bayaankani ka soo baxay safaarada Mareykanka ayaa xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed loogu baaqay inay wadahadal la furto ururka TPLF isla markaana aysan cudud milatari wax ku xakamaynin. si taasi la mid ah safaarada dawladda Britain ayaa soo saartay baaq ku aadan in la xakameeyo dagaalada ka bilowday gobolka Tigreega. waa in la helo istiraatiijiyad lagu bedeli karo tallaabo milatari. tani waxay keeni kartaa qasaare iyo burbur soo gaara dadka rayidka, ayaa lagu yiri warkani ka soo baxay safaarada Britain ee magaalada Addis Ababa. dhinaca kalena Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya ayaa ugu yeeray 3 jenaraal oo sarsare inay dib ugu soo laabtaan shaqada kuwaasi oo howlgab ahaa, taasi oo muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay duulaanka ku wajahan Tigreega. 3dani jenaraal ayaana la kala yiraahdaa General Becha Dadela, General John Maskeli iyo sidoo kale General Ababo Dadesa, kuwaasi oo horay howlgab uga noqday shaqada milatariga. arrintani ayaa imaanaysa xilli xaalad degdega oo 6 bilood la geliyay gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi. Ra'iisul Wasaaraha dalkaasina uu amray in cudud milatari lagu xoreeyo gobolkaasi. dhinaca kale madaxweynaha ismaamulka Oromada ee dalka Itoobiya ayaa taageeray tallaabo ciidanka Oromada loogu qaadayo ismaamulka Tigreega si ay qayb uga noqdaan duulaanka gobolkaasi loogu xoreynayo xisbiga TPLF. Shimelis Adisa ayaa tilmaamay in TPLF ay doonayso inay Itoobiya ku celiyaan waayihii mugdiga ee 27 sano, kaasi
oo dhacdooyin aad u foolxun ay ka geysteen dalka Itoobiya iyadoo laga jawaabayo dhacdooyinka ka socda gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya oo ay ka mid yihiin carqaladaynta dowladda federaalka ee shabakadaha isgaarsiinta ee gobolkaasi ayaa baaq xoogani waxa uu ka soo baxay hay'adda u dooda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch. guud ahaan dadka reer Itoobiya waxay sanadkii ugu dambeeyay la kulmeen rabshado maalinle ah iyo tacadiyo ilaa haatan ma jiro ficilo lagu xalinayo dhibaatooyinka aan daaha laga qaadin ee ka dhex aloosan Itoobiya. maamulka federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyaduna waa inay xaaladda amni ee soo ifbaxaysa si degan uga jawaabaan iyadoo la ilaalinayo xuquuqda dhammaan dadka reer Itoobiya. xadidaadda qadka isgaarsiinta ee gobolka Tigreega ayaa sidoo kale xadidaya soo tabinta warbixinada halista ah ee ku saabsan dhibaatooyinka ay shacabku kala kulmi karaan tallaabada militariga Itoobiya ay ku galeen gobolkaasi. bayaankani ka soo baxay hay'adda Human Rights Watch ayaa looga digay in la qariyo dhibaatooyinka ay militariga Itoobiya ka geysan karaan gobolkaasi iyadoo dowladdu ay jartay isgaarsiintii iyo xitaa qadadka telefoonada. waxay sidoo kale hay'addu ku baaqday in wadahadal lagu dhameeyo arrinta maadaama tallaabo militari ay geysan karto xaalada bini'aadanimo adag. waa hagaag saaxiibayaal shabakada wararka ee Garaa TV ayaad weli toos noogala socotaan. madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskaga haraya hamigii uu ka lahaa doorashooyinka soo aadan ee Soomaaliya lana qabanayo sanada 2021. xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran ayaa xaqiijiyay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasuli doono musharaxnimadiisa xilka madaxtinimada ee Soomaaliya isagoo shakhsi kale oo ay hayb wadaagaan uu siin doono dhaqaale xoogan si uu ugu wareejiyo booskiisa u tartamida madaxtinimada. madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana haatan baadi goob xoogan ugu jira sidii uu xubin sare uga heli lahaa urur goboleedka IGAD taasi oo uu arko meel sumcadiisu aysan ku dhumi karin intii uu taa badalkeeda dhaqaale xoogan ku bixin lahaa doorashooyinka Soomaaliya. tanaasulka Xasan Sheekh ayaa imaanaya iyadoo muddooyinkii aan soo dhaafnay uu taagnaa ismaandhaaf xoogan oo u dhaxeeyay xisbiga UPD ee uu majaraha u hayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga himilo qaran ee madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed kuwaasi oo ku midaysan madasha xisbiyada qaran. ismarin waaga ayaa ku saabsanaa in Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh labadooda mid ka mid ah uu la tartamo madaxweyne Farmaajo si ay u gaaraan guul wax ku ool ah. hase yeeshee labada hogaamiye kolkii hore waa isku afgaran waayeen waxaana mid waliba uu doonayay inuu u tartamo doorashooyinka soo aadan. balse madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhawaan tagay magaalada Qaahire ee xarunta dalka Masar halkaasi oo kulamo kula yeeshay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda wadankaasi iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana halkaasi ka bilaabay dadaalo uu xubin sare uga raadsanayo urur goboleedka IGAD taasi oo ku bedelanayo booskii uu tartamida xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiinta loo saadaalin karay guusha haddii uu soo galo tartanka madaxtinimada ee Soomaaliya maadaama doorashadii uu ku guuleystay madaxweyne Farmaajo si dirqiya looga qaaday. hadiise xilligani uu tanaasulo Xasan Sheekh Maxamuud iskagana doorashooyinka soo aadan ee dalka taasi waxay guul uga dhigan tahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaasi noqon doona musharaxa matalaya madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya. wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa si adag uga hor yimid bayaan ay soo saareen qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kuwooda ka soo jeeda gobolada waqooyi ee dalka. Maareeye iyo garab uu hogaaminayo oo iskugu jira xildhibaano odayaal iyo siyaasiyiin ay isku mowqif yihiin ayaa sheegay in ay ka xun yihiin qaabkii loo soo abaabulay qaar ka mid ah xildhibaanada gobolada waqooyi
oo sheegay in xukuumadda federaalka ay u wakiilatay soo magacaabidda xubnaha Somaliland ee soo dooranaya xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka kana imaanaya gobolada waqooyi. sidoo kale xildhibaanadani iyo odayaashani ku shiray magaalada Muqdisho ayaa ganafka ku dhuftay dalabkii gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo ku sheegay in isagu uu maamuli doono xubnaha arrimaha doorashooyinka ku matalaya gobolada waqooyi. maareeyo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in qodobadii kulankaasi ay soo saareen xildhibaanadu aanay waxba ka jirin sharcina aysan ahayn. anigoo ku hadlaya magaca xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, magaca xildhibaanada labada gole ee beesha dir waqooyi ee aynu isku mowqif ka nahay iyo magaca musharaxiinta madax dhaqameedka iyo bulshada midnimada u taagan ee dir waqooyi ee aan codkooda gudbin karin ilaa iyo xalayna na soo wacayay iyagoo ka xun qaabkii loo soo abaabulay ama ay u hadleen qaar ka mid ah xildhibaanadii ay doorteen 4 sano ka hor. waxaanu halkan ku cadaynaynaa in qodobadii kulankaasi ay soo saareen xildhibaanadu aanay waxba ka jirin oo sharcigana aanay ku fadhin. maareeye ayaa sidoo kale sheegay in xildhibaanada kulankaasi yimid ay ahaayeen kuwa ay ka dambeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo culays ku saaraysa inay taageeraan rabitaankooda si mar kale ay ugu soo laabtaan kuraastaas sida uu hadalka u dhigay. maareeye waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay inuu jiro heshiis uu saxiixay baarlamaanku oo dhigaya in xukuumaddu ay u madax banaanaato maamulidda kuraasta gobolada waqooyi, kaasi oo ay u cuskadeen xildhibaanadii ku shiray magaalada Muqdisho ee taageeray dowladda Soomaaliya. waxay sheegeen in heshiiska baarlamaanku ansixiyay ee golaha wadatashiga uu ku jiray qodob dhahaya dir waqooyi waxa maamulaya xukuumadda, taasi oo aanay waxba ka jirin. waxaa halkaasi kulli faaqan heshiiskii baarlamaanku ansixiyay ayuu yiri maareeye iyo xubnaha uu sheegay in uu ku hadlayo afkooda ee ka soo jeeda beelaha waqooyi ayaa taageero xoogan u muujiyay in doorashada xildhibaanada loo raaco habraacii doorashooyinka 2016 kaasi oo dhowaan ay soo jeedisay madasha xisbiyada qaran ee dalka. ugu dambeyntii waxaa war-saxaafadeedkani lagu sheegay in dir waqooyi uu hogaankooda u sareeya yahay gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi, isla markaana ay u daba fariisanayaan soo magacaabidda gudiyada matalaya arrimaha doorashooyinka. si kastaba kuraasta beelaha waqooyi ee Somaliland ayay xiisad xoogan ka taagan tahay maadaama ay siyaasiyiinta beeshaasi ku kala qaybsan yihiin cidda gacanta ku haynaysa gudiyada maamulaya arrimaha doorashada. arrintani ayaana mar kale banaanka soo dhigaysa sida ay u kala durkeen Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya, iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Farmaajo. musharaxa xisbiga dimuqraadiga ee Mareykanka Joe Biden ayaa muujiyay kalsooni isla markaana ka hadlay muhiimadda ay leedahay midaynta dadweynaha Mareykanka. halkan kama sheegayo in aan guuleysanay, balse waxaan halkan ka sheegayaa in aan marka la soo gabagabeeyo tirinta codadka waxaan rumaysanahay in aan guuleysan doono ayuu yiri musharaxa dimuqraadiga Joe Biden. inkastoo ilaa haatan guud ahaan Mareykanka ay socdaan tirada codadka gobolada aadka la iskugu hayo, balse dimuqraadiga waxay sheegayaan in ay heleen codadkii ugu badnaa abid ee uu ku guuleysto musharax u tartamaya madaxtinimada Mareykanka. xisbiga dimuqraadiga ayaa sheegay inay ku guuleysteen codad gaaraya 7.5 milyan halka uu Trump ku guuleystay in ka badan 67.2 milyan oo cod. madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama ayaa doorashadii sanadkii 2008 waxa uu ku guuleystay codad gaaraya 69.5 milyan. inkastoo hadda ay socoto tirinta codadka, weli waxaa laga dhur sugayaa natiijada
gobolada muhiimka ah sida Arizona, Georgia, Nevada, Wisconsin iyo Pennsylvania. dhanka kale kooxda ololaha Trump ayaa doonaya in la joojiyo tirinta codadka qaybo kamida gobolka Georgia halkaas uu kamid gobolada la isku hayo ama aan la saadaalin karin cid ku guuleysanaysa codadkooda. dacwadda ay gudbiyeen kooxda ololaha doorashada ee Trump ayaa waxay ku sheegeen in mid kamida kormeerayaashooda uu arkay mid kamida shaqaalaha doorashada oo xilli dambe 53 cod ku daraya codadkii horey loo tiriyay. kooxda ololaha Trump waxa ay gudbiyeen dacwadda in la joojiyo tirinta codadka gobolada Michigan iyo Pennsylvania halka ay codsadeen in dib loo tiriyo codadka gobolka Wisconsin halkaas oo ay sheegeen in wax isdabamarin ay ka dhacday. wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaas tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.